طابتي دم هجرة طابتي دم هجرة. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكلان هبون الداود يال ملك ستوتيوكتان كنا سودوا ذا عدد كمد آه عفمات كا بلشدا برنامج كينني عفمات كا بلشدا وأن كسو قادنا ألابا كورتقا حنونا ذا كالدوين إيو إسكا وعي قلنتا هدبا حنون كهاليستا آه سو كردا وحا أن أغنهاي إن وقتيادان دنبي آد لوغا غاشا منايو oo wadankeenu ka gaashaamanayo halista cudurka COVID-19 oo isagu saameyn weyn ku yeeshay caalamka, sidaan ognahayna dhawaan aad inoo saameeyay ee aadna ugu faafay dalkeena, hase noqotee eebe mahadaha ka gaadhay waqtiyadan dambe waxa yaraatay tirada dadka faafitaanka ilaa iyo eber ay soo gaadhay oo maalmahan dambe ay socoto. Rajaynaynaa إن أن قاعمة هايس قفصنو أو إلا إياه قبوبها حلقان قارنو إن إبر إيا إبر أونانهانو تاس أو وزارة دا عفماتكو مركز تي أي كود داليسو كهورتقة حانون كاسي آدنا أي أحو جنيسو وعي قلين تا كهورتقة حانون كا حالكا كليا إي لغا هورتقة ينا سيدا أي وزارة دا عفماتكو أي شاكتاي ويهاي تلالكا أو كهورتقة لي هورينا وحالو يري دادين تو كسو قلين با مركز تاليسكا موسا مركا talaalka la wada qaato faafitaanka iyo halista xanuunka ayaa yaraanaya, taas oo lagaga hortagayo xitaa marka la gaaro xilliga qaboobaha oo ay tahay in laga sii gaashaanto. Haddaba cadadka barnaamijkeenani waxaa inoogu marti ah waa Dr. Mahdi Ahmed Xasan oo ka mid ah dhakhaatiirta iyo ku howlwadeenada ah ee talaalka, gaar ahaan dee talaalka oo waqtiyadan dambe ka socda dalkeena. Dhakhaatiirta habeen iyo raarba ama subax iyo galabba iyagu heegan u ah talaalka sida ay wadankeena ay u gaarsiin lahaayeen bulshada oo dhanna ay u talaali lahaayeen, diyaar ugu ah goobaha loo asteeyay in talaalkaasi bulshadu ay ku qaadato. Aad baan uga mahadcelinayaa waqtigiisa sida uu caawin noogala qayb qaadanayo Dr. Mahdi Ahmed. Sidoo kale hanu mahad celiyo Zahra Saciid Yuusuf oo iyadu barnaamijkeena cadadkiisa nagala qayb qaadanaysa, kana socota bulshada raydka ah, kana mid ah gudiyada caafimaadka kala shaqeeya wasaaradda caafimaadka ee bulshada raydka una qaabilsan xagga wacyigelinta. Haddaba barnaamijkeenani su-aalaha aad isweydiinaysaan ee ku saabsan tallaalka oo si gaar ah aan markani uga hadlayno. ugu horeynse doktorka aan weydiiyo un muhiimiyadda talaalku u leeyahay doktor, maxaa ay tahay? Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa mastahiba mutaawi bintisi platoda. Muhiimadda compan de la vaccination covidka waa objectifka uu leeyahay muhiimaddu waa immunity oo qofku intuu qofka siba difaaci yeeshaa. Waa tagkiya taas oo ognay qofku dadku qofka siba isku difaaci karayaa oo intuu qofka siba jikiisa anticor u yeeshaa si uu covidka waxaan iskaga celiyo. Waa muhiimadda bit principalka waa instaurer la campagne vaccinationga ee obligatoire pour toute personne territoire national ka tigay. Waa le système kiya ta agnay efficace yahay waa qofka siba intuu istallaalo. If system kan wadda kiya ta ma isticmaalayo wadda kasta buu isticmaalaa. Wadda waxaa jigaba circulation inta gelin adoo baa vaccine oo abaabka saa u dhaafinta qof tallaalan oo ma geli karayo mama adaa gashid qofki waa qabanaya waa xigaya disemin baa obita hotel u dhexgalaya oo lacagtiisa soo bixinaya wadanka si buu isdifaacaya. Marka politika nasionalka aan istoogani wadanka waa qofka siba intuu yeeshaa immunity oo tallaalka qaata si uu jirkiisa difaac u yeesho. Waa muhiimadda weyn ee doonayno surtout dadka ugu dadag waxa weeyaan waa dadkan xanuunkaga nool maadiga khuniga una qaano dadkaas hadii surtout covid ku dhaco khatartu waa khatiyaa mid ka sii dhigaysa iminka waxa la difaacuga daciifa difaacuga si daciifa dii shaba muhiimadda in talaalka waa sameeyayna waa intuu si qofku difaac yeesha si uu naftiisa isaga difaaci laa covid kan iminka variant kala socda deltaadka kaan ba ka sii ka cabsoon aad looga cabsi qabo exactly ma ka cabsoon intuu no soo galaba dii shaba shiika ta haysanan wax kalma covid deuxième vague waxaan u tusay ke meme frontière ke xigitaankiga inta efficace ahayn xigitaanka fronteerka shay waxa soo gana khaas talaalka muyani wax kale oo haysana ma jirto ifo qofka soo wada kuma hadda fronteerka la xiro uu nu soo galaya si uu soo galo boo soo galo parce virus ku xuli handicap durée de qui passe waxa noqono oo qofku iska lahanayo laakiin samton lahaynin
même test d'osmicide ou négatif yahay ou sogali une semaine après symptômes qui provoquent développer dans notre osmisogi biblami maka mihmidan fermeture de frontières ou narano wixina tustent efficace hay bina tustay maka shigi ka to organe efficace c'est la vaccination qof ko sawad ko kunu tu talal ki saqata wata mihmid wu leeyahay vaccination way tahay in hadaba talalka dadkeen waxa jecelin inay kala doortaan mar walba مالا كلا دوران كلا دكتور ها تاو حاو يعني اللي بيختي بس يعني الشعب كا سوختو هادي يمكن حا هاي السنة سدح فاكسان بهاي السنة لاس خزانة كا كوبيشيلت و بريتانيكا و فابريكي هندية لسبوغنيك دي لا سوسيتي راشيا روسيا نوتي مدي اي لي سينوفاك موليكيل كو كورونا فاك بيغ مي سي لا سوسيتي لا سابيل سينوفاك و هي سي كونتون كيا و هي قاتان كورونا فاكا اي سبوغنيكا يا ليبرتي سينا وحي سي كونت كوين هو بريبوزينا لاسترازينيكا وحانا وحاو ويتيدياشيغا رسيميي ويا اكي وحي كاتو سونو كي سورتو لاسترازينيكا لي ريسك باسكي جي ريسك تري فابل مي كي كي ان بي غراف وحي كو سي بور سا استرازينيكا او بريكونزينا كون قف كو دو سكون مي كوين هبا استرازينيكا غاد باسكي ريسك سي الي فابل او دلا دي سكوت مو قف كاتو سونو دابسين جاي وحي كاتو سون كو هوسيه لابد ابو بندغنا مكي شنادوس مكي غوش كادونيسا لابد انه ام بي او سكوميك افيكاسيتي واز بريسك لا ميم مي غو فاس 3 غو حوشا دي سبوغني 91% سي اون ايتيد كي لانسيت كو سيميسين ان كورونا فا غو نو 75 à 80% وا سامتوماتيك مي لا فورم غراف كو لابد كو دو 100% ميم دو ديفيرونس كو دحيا سبوغني غو Durée de rappel qui sont aux 3 semaines jusqu'à 7 semaines. Coronavirus, on voit 4 à 6 semaines, rappel. Lakin hadaf ki laga wada laha ee ka hortaga cudurka si midate ayay u sameynayaan ama difaaci loogu talagalay exactement wala difaaci go talagalay ayay wada lahaanayaan wala saa u doonayni bay lahaanayaan way tahay in markan waxa aan qadar isha ku qabanayna iyada oo sidoo kale talaalka loogu talagalay in loo dhaweeyo goob walba haday noqotana goobaha xuduuda wasiirka oo halkaasi gaaray soo indhindhiyay qaabka goobtaasi talaalka loogu talagalay halkaasi iyo qalabka loo diyaariyay wasiirka caafimaadka dr axmed arrobleh abdille oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolkaasi cali sabiix haddii ay noqoto prefega iyo agaasimaha guud dhakhtarkaasi gobolka cali sabiix iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolkaasi cali sabiix ayaa iyagu gaaray goobtaasi loogu talagalay talaalka dadka xuduudda ka baxaya haddii ay tahay haddaba goobtaas ayaa loogu diyaariyay qalabkii talaalka si bulshada mar walba loogu dhib yareeyo talaalka in ay qaataan haddii ay waddanka ka baxayaan iyo haddii ay waddanka ay ku sugan yihiin iyo haddii ay soo galayaanba iyada oo sidoo kalena goobaha xuduudaha la dhigay qaybihii karantiilka ee loogu talagalay iyo baaritaanadii loogu talagalay haddaba talaalka ayaa isagu imika ah xalka keliya la isla gartay in uu yahay in lagaga hortago xanuunkaasi wasaaradda caafimaadka ayaa mar walba ku boorinaysa bulshada in ay iska talaalaan xanuunka haddaba wasiirka oo isagu guud ahaanba xuduudaha soo indhindhiyay haddii ay noqoto qaybaha loogu talagalay karantiinka iyo qaybahaasi talaalkeen soo aragnay ayaa sidoo kale mar uu gaaray degmada amarada xuduudda loo yacade ayaa waxa uu ka hadlay sidii xanuunka loo xakameyn lahaa iyadoo xakameyntu ay ka bilaabmayso xuduudaha iyo heeganka ay wasaaradda caafimaadku ay ugu talagashay waxaana yidhi wasiirka caafimaadka dr axmed roble cabdille sidatan maanta waxaan joognaa posti fronteerka loo yacada waddankeena iyo somaliland u dhexaysay wasaaradda caafimaadka laakiin iyo ay la socdaan kalkaaliyadahoodii xooggii dalka ayan deegay armeygii booliiskii jandaarankii annagoo gacmahays haysana ayaan nimidnay fronteerka loo yacda sidaan usoo indhaindhayno si hawsha u socoto dadka ka imanaya loo yacda sidaan u eegno loo eego loo testeeyo magaranaysaa marka dambena loo daweeyo ama loo qabto oo loo xireeyo dadkii positiva
annaka waxay noo tahay arrin aad u muhiima ayay tahay waayo waa furinta waxay ka soo galayso ama ay ka soo galayaan wixii dad positive ama imanaya hadhow toonana dadkeena ma garanaysaa ku noqonaya epidemi ku noqonaya oo waddankeena aafeynaya hadhow toone marka heegan baan nahay sidaan uga hortagno wax kasta oo ma garanaysaa dhinacyada furinada nooga imanaya heegan baan u nahay sidaan halkan ugu xakamayno oon dadka ugu hayno wixii positive ama dadkii positive noqda aan ugu hayno marka shaqaalaha waxaan ka codsanayaa dadka u fudeydiyaan ay ma garanaysaa shaqadooda ay fudeyd noqoto annakuna waan ag joognaa hadduu ilaahay yidhaahdo dadweynaha reer jabuuti waxaan kaloon ugu baaqaynaa inay maaskiga xidhaan inaa la isdhigto maaha iminka dhulku waa nabad kaayadu ma badna mee laakiin waxaa la yidhi intuunan colaaddu iman baa hubka la gurtaa waa sidaa waxaan u heegannahay waxaan damacsannahay dadku inay is ilaaliyaan ay maaskiga xidhaan gacmaha maydhaan kala dheeraadaan inay istallaalaanna waan doonaynaa tallaalku waa muhiim inay istallaalaan dadweynaha inay istallaalaan baan doonaynaa waayo wadanno badan baa naga yidhi dadnooma iman karaan haddii dadku istallaali waayaan marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa inay wadanno badan sidaasi jiraan marka dadka inay istallaalaan baan doonaynaa karonteenka ayaa la samayn doonaa kolba dadku siday yihiin ay siday dekaayadoodu ay noqoto waa arrimo aan aad ugu adag nahay oon aad u xoonjir doono hadduu ilaahay yidhaahdo waa tahay wasiirka caafimaadka doctor axmed rooble cabdille isaga oo ku adkeeyey in tallaalku carabka ku adkeeyey in tallaalku uu muhiim yahay sidoo kalena la ilaaliyo dee qaraaradii lagaga hortegayey xanuunka wasaaradda caafimaadka oo iyadu markasta ka gaashaamanaysa sidii xanuunkaasi markastiba moos loogu dhigi lahaa oo qaraarada kalena dee kamid yihiin hadday tahay nadaafadii farameerkii maaskiga oo la sugo oo la xidho kala fogaashaha halka mitir iyadoo arrimaha la tixgelinayo in haddana tallaalkii la sugo oo la qaato marka wasaaradda caafimaadku iyadu kaalinteedii iyo doorkeegii heeganaya tahay waa qeybta shicibka ayaa loo baahan yahay in la isla fahmo oo shicibkuna ay fahmaan haddaba waxaan ognahay in xuduudaha sidii aan soo aragnayba xuduudda galiile la dhigay qalabkii tallaalka oo loo dhaweynayo bulshada meel kastay ku sugan yihiin haba noqoto kuwa dhoofaya markan waxaa khadka noogu jira agaasimaha dhakhtarka heerka gobol ee gobolka Cali Sabiix mudane Maxamed Suge Caynaan may maqashaa mudane agaasime way tahay adigoo sidoo kale mas-uul ka ah waaxda tallaalka halkaasi la dhigay haddii aad guud ahaan nooga waranto hadafka waaxdaasi laga leeyahay wasaaradda caafimaadku ka leedahay qalabka ku sugan iyo nidaamka shaqo ee halka loogu talagalay inay waaxdaasi u shaqeyso bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu shiba waad mahadsan tahay intaad igmaadaratay io soo marti gelisay caafimaad barnaamijka caafimaadka ka socda tirdanka caalamiga ee jabuuti haddii aan kaaga waramo walaashay maxay ahayd jirida waxay ka kooban tahay laba arrimood baa ka socda oo amar lagu siiyey wasiirka caafimaadka docor axmed rooble cabdil tallaalkii oo meela iyo maadaragtay testigii dadka laga qaaday dadka soo galay oo isaguna meel kala labadaaba ka socdaan sidaad ogtahay geliila waa meel maad aragtay albaabada ugu waaweyn jabuuti kamid a oo ku furan ethiopia oo waddan weyna cayaankaasi waxaa soo gala dad aada u badan dadkaasi way soo galaysaa inna way baxaysa marka shaqadu aada bay culus tahay noocyo badan bay dee dadku ka kooban yihiin noocyadooda oo dhan dee maad aragtay inaa maad aragtay laga wada qaado baa loo baahan yahay testigii inta baxayana maad aragtay inaa maad aragtay vaccine ama tallaalkii loo sameeyo annagoo tixgelinayna decregii oo soo saaray madaxweynaha waddanka iyo wasiirka caafimaadka ummaddu si fiican bay maad aragtay ibaaqay ay arrinkaas maxayda ugu soo jawaabtay dadkuna way
way tiigeliyeen arrintaas waxaan ugu baaqaynaa inta kale haddana inay nooga aragtay ay soo qaataan Djibouti ka soo qaataan sida ugu dhib yar talalkooda maadaama uu certificate-ka la'aanteed lagama baxay geyda iyo testigii dastuurkii certificate-ka iyo ugu sii tamaaxay marka arrimaha caynkaaba geyda ka socda waataay en maxamed ugu dambeyn en bulshada maxaad fariin aad u diri lahayd kullay waa xakamaynta cudurka markastiba en sidii naftoodana loo badbaadin lahaa wadankana xanuunka looga ilaalin lahaa de siduu ino soo galo oo uu nagu dhex faafo en hadana mar kale marka bulshada maxaad fariin u diri lahayd en caafimaad waqtigan waxa ku jirno waa waqti maxay ahay xasaasiya variantiyo badan baa soo baxay adduunyada waa loo socdaa marka iminka maantadan wasiirku maad aragtay wuxuu shirgudoomiyey maad aragtay sidii looga hortegi lahaa variantyada ka soo baxay marka maxay ahayday anagu de waa inaan istaabo sheegano bulshadeenuna inaa gudjato sidii cudurka variantyada jiriifka ee soo baxay sidii ayna u dhankeen usoo geli lahayd marka waxaa maad aragtay maxay ahayday murtiya oo loo baahan yahay inuu qofkastiba iskalaalo maadaama uu naftooda badbaadinayaa dantooda weyn waa danta guud iyo danta gaar ahaan labadaba tallaalku maad aragtay uu tirgelinaya iyo inuu qofkii baxaya iyo qofkii soo galayaba sida maad aragtay dekradii madaxweynaha soo saaray waafaqsan inaa la iska qaado maad aragtay maxay ahayday testiga covid labada arrimood ayaan ugu baaqayaa inay tixgeliyaan bulshada reer Djibouti aad bayna u mahadsanyihin bulshada waatahay aad waatahay aad baad u mahadsan tahay mudane agaasime maxamed sugeyha caynaan oo ah agaasimaha dhakhtarka heerka gobol cali sabiix islamarkaana mas-uulka ah waaxyahaasi ama xaruntaasi galili ee tallaalka iyo sheybaarkiiba noqoto marka tallaalka loo eego iminka xuduudda la geeyo docteer waxaan ognahay deen caasimadu aada uga socday tallaalku oo waqtiyadan dambena dee ay kulli tiradu sidaad xagga dambe nooga macnayn doonto ay biirayso bal haddii aada wax noogu darto yacni tallaalkaasi lagu geeyay xuduudda isaguna kaalintee leeg buu ka qaadanaya waa la odhan karaa dee ololaha tallaalka ee kulliiba lagu jiro wallahi bismillah raxmaan raxiim imika vaccination ga plusieurs sites baa haysana vaccination pour faire tallaalka comme palais du peuple ka kan stade goulet ka iyo laba dhakhtar balfour iyo polyclinique fayaxad intaan waxaa ugu sameeyey inta dadka way dhoweeyo iyo vaccinadoramka waxa u noqon labada waaweyn ee taala kampaaleegii kan kale stade goulet ka hawsha ku duldhicin yaa ugu taagala ahayd avant décret intuu décret soo bixin vaccination aad ba iskaga yagayd mais une fois décret uu soo baxay capacité mutiyey inta qof istalaalisay way beegtay caadi ahaan maxaa talaalinay 40 qof ba talaalinay et puis après marku décret soo baxay 300 ma 400 ba gaanay maatan ugu yag baxaa soconay 270 baa soconay ahayd vaccina sidka baaleegon bis kuwa kan oo si activitiga sameynay maa kan ugu talagalay frontiere ka wa surtout dadkan soo galay weeyaan ee talaalka haysan parce que ethiopie vaccination uma bando wadi kan aad bu ku badan yahay oo johnson kii manoo soo socdo ka ilobay heeda biyanto johnson kii ba heli doonaa johnson johnson kii insha allahu tacaala iyakana 4 vaccin buu noqon doonaa kii 4 buu noqon doonaa 3 baa ina kii 4 buu noqon doonaa in dadku waxa ku cisin lahaa dadka wadanka ku nool suqtu kapitaalka talaalku aan ka qaatan intii u tigi lahaayeen frontiere parce que frontiere muhiimad importance ku waa dépistage ka dadkan soo galay testigoogii weeyaan vaccination waxa weyn dadkan soo galay talaalka dadka caasimada ka baxaya dad aad iyo aad ku consigneyno intuu caasimada iska qaado vaccination isa iyo PCR si caasimada ka dhex sameysta weeyaan kan ka hajada sabqay hajada asbiix iyo dadka iyo sabqay iyagu qaadan karaan baska caasimada ka dhaatay laakiin muhiimadda hoos soo galay vaccination ga frontiere ka waa dadkan soo galay talaalka sidii iyagoo talaalan ay wadanka usoo geli lahaayen dadka caasimada ku nool intay caasimada ka qaataan talaalkooda iyo dibisaar psertooda siga frontiere kuga bixi lahaayeen way tahay markan haddaanu imaado sahra saciid yuusuf oo bulshada reedka ah ka socota sahray kulley bulshadii talaalka weli uma wadan bisla kaalinta idinku
مادام أتيهن جدي جي عف ما تكيل شقين سو وزارة عف ما تك كالين تذكر قادتين حاجة وعي جلين ت إن بلشدة عدد غورن ماشي. أرتى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا وحنا كتر صناعة وحنا شقينا وزارة عف ما تك هرو مرنت عف ما تك يعني كشقينا وعي جلين بدل ما صمينا عند تلالا بدل ما كسو شقينا لكن سكارهان حاجة فكسان كوفيد كا ما كشقينا مر يعني قلنا جي وزارة تسكو دوبان عن مرتجي لني وعي بدن بنا صمايناي أقل كبرزانة ده نقول لي وينوي ما ده مشي ده ودمس كوي يرني بل تلال كورمان تلال كورني كارك ودنا ده حكر دعايا سيبه إما كأفريكان كي أيوة بسوا قلاي مر دويد بنا حتى قبلنا يودو بشي هو رامن قبلنا ما وعي جنين تان صمايناي دكتور كا ده دي زام بالبلا ما كتر صنع لكم ما صماينا وعي كل بدن حتى وات سمين دون تيم بوزارة عفمات كتلال كون كقيب قل دونا waa samayn doona waa iyo mobilatris baan anagu dadka u yeeray wacyi geliyaan anagu wallahi waan qabanay waan u sheegnay bulshadu markii hore uma bisleen oo xitaa way ka cabsoonayeen ba way intaa waxay oranayeen ba bal istalaala dadku way dhimtaan ba ka dhaadhaasanayd markaan idaa anigu waan waan istalaalaan waay aanu waan istalaalay oo markaan talaalku u reesay qaatay anuu ba istalaalay markaan ku reesay u qaaday xumad yar waxa ba yeeshay madax xanuun yar waxba kuma noqon هذول لبعض إيشو هذول مرة حيرت توخيه نص كيلو بندان وان قاتي وان استلالي مركا بشو بدون ما كبر رجيو حنان وان استلالي وان جار كايل ودي كور وان قاتي وان استلالي دينو وانا بالكور ما تستلاش ما يعرف ما تكيني بكو حرام وان جار كايل دي بشو دي يودي جر ولا سلح سعودا سوقي بلا تجيا تتكدي ريب البلا انك وحوب بدهين تد هين تودو حوقه صار سدح مريا ولا سدح يعني سلالين كريور توجد وحاول دقنا نسدح صعوبة والسلام يا يوقف كي مرة في كريو حتى واحد جدا سكوت دق دق ناب وكل خلا قف كل ذلك تيم جت وسكوت ودقنا النجاة ودقنا النجاة تبي عاد النجاة ولي بس ذا إمكا برا رجنتي تيب ندى تيلي قال قبلني أنا وحتى وعي قلني إني بس كسوح يرك على دركين وكلوا إن سلالين تيس كبر قادم هبلاي ورام في عن تيم في عن تيم بلعنا لكن والله عادي عادي مكوا بشدوا بس شاي حتى dadku xoog isku talaalay ma ka balbala caadi dadku waaweyn haa u badnaadaan nus oo nus way istalaaleen dadka yar yar ba jira oo aan wali u bisleen oo de oranaya waxaan isku talaalay baaday dalmadiga guurta ma ka horambeeyna way ka cabsoonay ka cabsoonayaan de dalma guureysaa ma jirtee waayo waxaad arkaysaa teleeg markaa daawato dad yar yar oo cadaan waxaan dhaqtarkiina noor fadhiya doktorkiina noor fadhiya doktorkiina noor fadhiya daan waxaan qabaa inay dadku inta u badan imaka sidii hore ayna ahayn xoog la isku talaalayo ayaan qabaa imkaanu sidahan anoo wasaaradii ka tirsan weyn horumarinta caafimaadka xoog wacyi gelin badan u sameynay dadku ugu bisil yihiin weyn sugayaan da talaalka imaan waxaad noo sheegtay Zahray iyada oo de kulli dadku markasta tusaale ay u baahan yihiin inaad istalaashay bal markii aad u istalaalaysay ما أدو والولا يد استلاشي مس أدو عاف ما تكاك كت لا قلب يد استلاشي إنك استو أو نوش يكتي إن أنا دوحب النقن أو إن عاف ما تكاك وفعنا يبل مركي إن قابط تلال كأتي مدي إن سيدا أي حال وده ندع عاف ما تكو أما دختر ردو إن قاب كي أي كت تلالين وروي إن هرتا أنو أنو بس تلالي عفسي مركي وري جاي سمتشر لكن مركي أنا سأو صو قلب ويسود وين إن وضن هاي قال لي هرت horto walay weydiyay mise jir baa taa leeyay dadaydi baan sheegay kaarkii bay iga qaadeen way eegeen waxay yiraahdeen ma uur baad leedahay markaa baan keenay wax uur mali dhaa mali bis markaa bay tonsiyon ay wadnahayga bay eegeen wadnay markay eegeen ayuu wadnahaygu fiican u toban jooga ay dooski u horeeyeen qaatan ku sheegeen wadnahaygu fiican bay arkeen way yarbadeeyeen markaa meel kilma zeer leh ayay meeshu ahay meel bay fadhiiseen quraasadii fadhiiseen yarna seegay dhaadeen talaalkii markaan yarnastay biyo macaan weesiyeen agad biyo macaan waan cabay kulkaan cabay talaalkii markaan ka soo baxay meeshii habeenimadii ma ahayna subaxii dambe ciid bay ahayd maalintii la ciidii ahayd hadu madaxa wareer umad yar waxaan yar dareemay hadu 24 saacadood dadku waxay igu wadhaniyeen hal maanta waa dhimanaysaay talaalkii isku doonatay ma waa dhimanaysaa bay igu wadhaniyeen laakiin waxba kuma noqon hadu madaxa yar waxa xanuunay mooyaan bis khalas dhaqtarna ma tegin waayo waxay yiraahdeen haddii aad wax xanuun iska dareento ama jirkaagu xanuun ku soo biiro waxaad tagi rishonska waa inaad doktorada u tagto oo suufi bay yiraahdeen kii labaad ee qaad aad aad baan soo yar maray haydo
way tahay in kulli qofkii su'aal ka qaba in si toos ah ino la soo xiriir kara iyadoo barnaamijku toos u yahay in caawo oo kale in xiliyadan oo kale marka laga soo bilaabo 9ka fiidnimo in aan ku sii socono iyadoo in sahre nooga warantay qaabka qofka loo qabanayo iyo qaabka awgadeenadaasi hawshaasi ay u fulinayaan iyan markan aan qadar aan isha ku qabanayna goob kamid ah goobaha talaalka oo hawshaasi ay ka socoto balqadar isha ku qabano ognahay in tan iyo markii laga dhaqaajiyay sabadka guriga ummada in hawlaha talaalka in bulshada tan iyo xilligaasi goobahaasi ay u furan yihiin iyadoo goobahi la beeriyay oo sidoo kalena goobta boqor fahad laga helayo in xagga baaritaanka iyo waliba goobta talaalka ee kale ee een dhaqtarka suudaanta bulshada hadba halkii u dhaw ayaa ay talaalkooga ay ka helayaan waxana hawl wadeenadu marka uu qofku halkaas soo gaaro ugu horeynba ay la yelanayaan wareysi ku saabsan caafimaadkiisa iyo sajilada xogtiisa caafimaad kadib baaritaankiisa caafimaad ayaa ay u gudbiyaan in ay talaalaan hadaba doktorka ayaa iga xog ogaalsan baan oran karaa hawlaha halkaas ku qabtaan doktor dadku markay halkaan ugu yimaadaan qofkii oo socda ma marka uu qofkii inay maaday talaalay dhahdo waa talaashiin mise nidaam aad tixgelisiin iyaa jira oo markuu qofku inay imaado aad u sameysaan ka hor intaana talaalin bismillaahirrahmaani raxiim hadda vaccination marka vaccination la sameeyay objectif ka degna ahayd bilood waxa ku bilownay ahayd ekip mobile ekip fix ba ku bilownay ahayd waxa ka bilownay caafimaadkii society ya shikale boka ega jibuti pi après waxa soo gaarnay markii inta dhameeyay vaccination droit ya shibi ku soo ya shikadu ku soo noqotay pour éviter débordement iyo nidaam ku xun system ba degnay qof ma ku soo galo déjà akay ba jiga uska fogaysanaya lin ba jiga plusieurs chaises ba fadhiya kadib wuxuu ku hoggaanaa secretariat secretariat wuxuu wadiin wax ay goosan bala carte iyo passeport iyo adoo laga haysto oo carte ici migi magii bi ka hoggaasaa magii hooyageed numero telefoonki carte passeport oo carte iyo bihi ku dhana hadu information qofka u baahan ku dhameey ka hoggaanaysa sigi system ku gelin lahayd info system ee gliso qofku wuxuu baa u tibinaya medecin ga u tagaya medecin ga libesh dojshin biyo wadiinaya surtout xafka du ugliya dhinaca dumanka yadi aletant ay lix bilood sa pour éliminer faire une contre-indication talaalka u diidaya iyo wuxuu ka ogaasanaya xanuun intuu qofku leeyahay ka ogaasanaya xanuun meesha ku dhan madiisun talaalka qaato uu qaadan kara wamiido qadoona qofku weyn intuu talaalka qaato
حاسك جيجات وقفك بكر كان ملادي كونيك بس كده وقفك بسي أو كل كجيو وبكون ده فعلا ده كان إيفاكاسون وسمينا يبغى حكولنا كونتراديكاسون تامبرار وسمينا وحاجة إن فوقك كونتراديكاسون يحجر بابي والهين وحط بيا فاكسان يا وش يعنى ده بخ إنسد يحدي فاكسان أو برد جنا أستخدمين كوسائل مكون كمعنية ويحكش كتصن كسرية ما هو بوتاجني ويحك كتصن كهوسينا لباسشين بوتاجنا سواء كيشينا سواء كي وشكا لبا مي قادا كونا دا تشيد دا دانوك ماكو بدغنا كدي فاكس بحو تيغان فيرمي كو تيغان ان فيرمي كو اوكي قادا تونسيون ييغا تونسيون تي ياي قوف وحدنا نحن نحسن باز جيو كي عفصاني بدا لبا كابا نقو داع دي بالو دي بابل كو نوسمي سي فالي ماليز بغال سي هان با اسمينا تونسيون بو وقا كو ينو قوف كنتو يو نحسن ياي قضا دي حاجة يو نحسن قوف كدو يو نحسن يو باي سوكسينا حكو ناس كي يفالي سين مينيت après c'est midi pour grand tension là mon tension parce que fiang yahay ya talana que dibu xubtaga na surveillance surveillance ko ba 5 minutes 10 minutes même ba me garder ba 5 minutes intégrer surveillance ko ko djigo que dibu xum ko tension dibu ko xadi après certificat yu ska xadam adene c'est into qof ko qatay vaccin di magi vaccin ta saadu qatay yi waqtu so noqonayo tanu xaga ahsan waxaa uu noqono mapi waxaa uu noqono wa manifestation igi post vaccinal ka waqofku addu effet secondaire du yesho weeyan wa on ka weeyan addu yesho initi ba wata galnay oo pour éviter des ça de on donné yesha wa henno initi ba obtenir militaire ka dhaxsameenay waqofku tigi kaga halka addu wax ka iska dageemo oo mid tan halka joogo oo resonsiinayo eegayo waxaan u xiyahay après hameenki ayaa dino breena qofti qofay effet secondaire réalité 24 heures صدح صاحب ما لبع شو صدح شو سو او غندي به جوسكا ايميكا دخيلا تكون ما سوحنا طلالك اون فيت وحكا اغنو انت او بدن اما لفقرع فاتيك مبيشا انا كنا نسبغني خاطي ودو ولا يا كلكل كايو فيرتيشا دو خادو دي جوغ ابريس كا بابا اسا ودو وبهاني سواء نظام اوتا بلني سيري ماشو دي بوردون او دين حد نظام وصفة عن وقت الله سبحانه. مركا أنت الله الكوكب وحمد إسكا يا شو واحد إسكا عادية. واحد إسكا عادية و. مم يا كذا الله نحن بيسكلي هنا حمد إس. سون زي في نورمال كهو ويا هيك سجل غني ديجا. مم إتيت مك فاس 3 فاكسان ودافين. شاك سوسيتي ويش مسبة. إف سكوندر قف كسو كلها لها. وحكو كذا لها. ديكريج صباحي. ديكريج سرتان ليبرتي بسي. حب أكلا. بس أنا كحايزنا صدق فاكسان. كي افراد ونوسو بدو ان شاء الله تعالى لاسترازينيكا كوفيشيل تيغا اسبونيغا ويشكا يا كورونا فاك شاينا شينا كيم دي صدح دا يا جونسون كونوسو صعد ان شاء الله تعالى دي زوتر فاكسان بانغا مقر مون ديرنا اي فيزر دادو حاسك شعبك كونول بيغا كدان محضون ان فيزر قاتو محضون ان تاس مون ديرنا قاتو دي روغاسون ميديكا او سمينا نوكو او بيرميتي ان سوقف كاسي وخا نكو كي فاكسان كوتون فاكسين كو فاكسان اوبيغاتوار من قاتي قفاتي كي توكم تي كاريو إلا كيو تلاميذ ودنك كم بحكم وها وكم بحكم يوم بوليس باف كسر عين النساء كذا سواء جيبا كنا غطوا ودنك وتجينا لما أقول لك دقف بلا تلا لينو صقر كان بسيب لما أقوله بس كعيني ودك سب سيستم بوليس سويت شعبك سو دفاعه نحاول إنما كذي دقق قاسم ما قسمه بحكم هو قف اللي بيختي وكله هاي فكسا ما ضلنا سام من دقنا فيزر أنا كم هنو هيك بقول أنت قالتي سبغي دقق قاسم وبرمتينا رندفو سنو كان كذي إن فر رندفو ما كانوا أنا كم في إن كونتراديكاسون تامبرار على فاكسيناسيون de regasser ma corona de regasser on a permis ce qu'on fait une seule fois où les règles on doit de kabaho ou talal ke souq atou adou kabaho wada ka talal ke souq adan way vaccin ou tagale mon dernier au fez yakna wataba biontech wada ko sono do ou obligé ko no donent ou talal ko de kan touqato ou obligé ko no donent way tay en docteur waxa jira dad iyaku aamin san madama talalki en qasab laga dhigay dunidaba oo wadankeenu kaliya ahayn een wasiirkuna sidoo sheegayay in dunidiiba hadii tooliyada qasab ka dhigtay in dadku ay talaalnaadaan oo qof talaalan wadankooga soo galo marka de inagina aan de caafimaadkeena sugno de dunidina la jaan qaadno dad ayaa oranaya in anu talaalka ma doonayo ee bal xal ii hel ama garasho igu helo si warqadii talaalka loogu sameeyo een arinta maxaad ka oran lahayd doktor taa عادي نغا نغطي بتاع وحن ولا هابع عادي نغا نغطي وحن ما اوغي بديجا لكن ما كدي كخيغ في صباحي اي انت كل حتي بديجا وحاب دغني دد كاوغني من كاوغنيا اني بدي امر
شخص وانبنى تلال يسيد يبدي عمري وح فحمة ويان ويمد الغطول إن تلال كوح قلما هذا وإيمينتي سواء استوقن لحين وحظ دفاع والنفط هذه اللي بتبادين إياه الشعب كنا بتبادين الشعب كنا مر كان النفط هذه بد أولا خاين تد قفكو خايمة يا مركو سلالية إزاكتما ولا من كوح تاع وآد من نود دماغتي سيستم كوات كاني آدي آدي بوات كاني ساوي لها المحاكو تنبا السيستم دي صوفو مسكي ما استوقيني vaccinateur inti wax aad du dignay de coordinateur go o surveiller ne ilaalne vaccin ga infirmer go sameenayo kormeyal ilaalne yan sego wax u ilaalino o qof kasiba talalki soo qaato mi mudda tawinta way tahay in xagga bulshada markaan u nimaano saaray adiga oo kamid ah ee gudiga caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka la shaqeysa ee u qaabilsan xagga wacyigelinta bulshada bulshadu ان تليفون بان سو غلي الو السلام عليكم ها ولا سو دوو ادو ماغاغا كو بلابيا عليكم السلام ولا سو دوو ادو ماغاغا كو بلابيا رحمه يوسف سولي بان غلا واي هي ان سواشا اد ويدينسا دكتور كان سو ده واخا وين سياشو انرجي وان لي هي هاي انا تمام السلام عليكم شو طالك ري ما الرجي بالله ما استلالي كراي مش اسمه تلالي كرو waye hay ma jirkaad allergy ku leedahay mise en u badan yahay allergy gu qaar ba dadka qufac leh qaar ba sibe yihiin qaar ba indhaha allergy ku yeesha waxan ka leeyahay jirka weeyaan hay ee jirkayga ayaa barara markan waye jirka ku barara ma markay irbad lagu mudo imise marka waxaad marsato may irbad ma soo galay ha way herbada matago kale marka lagu gumudo way tahay ma qaadi karo way yahay doktorku ku jawaabi ayay en doktor waxaan soo weydiiyay kulay dad baale jirkan allergy ku leh en talaalka ma qaadan kara imika waxaan raxmay noo sheegtay herbada matago kale adii lagu mudo in allergy ku yeelato marka en dadka allergy gali ma qaadan karaan talaalka bismillaah rahmaan rahiim Makato compagne vaccination c'est mini c'est un vaccin nouveau pour agir même en accord médical qu'on donne absolument ici pour parce que donner pas de maïsen car allergique là au fur du temps on a gagné étudier sur bahai que allergique ou rien on essaie on offre que du lait y a un des composants on a gagné parce que vaccin principe actif du lait y a ou à donner risqué il y a une exception on a gagné moyen de conservation vaccin ou conservé parce que bedi y a acide citrique qui acide chlorhydrique éthanol quoi pour me dire خوف قدو ان دي كوبوزون او كود حاجه فاكسان دو الرجيك لي سورتو الرجيك سيفير كان شوك انافيلاتيك و نخانو كا كونتراديكاسيون بون سمينا لكن ويحيك الالرجيك ماركا على ورقه بدو سمينيسين عدين وقف كان استلالي كريم وقف كاس استلالي كريم و ادو ياي الرجيك ان كوبوزون او كود حاجه فاكسان حسن ديجا ليست واس كاس انا ديجا بيحي كلاي سا ان سوغا الرجيك ادو شو سكبدي الرجيك وحك لانكا سونفيرونمونغا انت دا دوبوينكا الرجيك ويكيدوين سي فيريتي وحنا غانو يختي كير بين ركاس وحي سامبلا و اكسماي بين غونيسا وحاس وح كوديد ما تلالكا باسكو انا ميمد بود فاكسيناسيون او سمينه و ايمينيتي شي بو لا ماجوريتي سي ايمينيتي او ييشا ويا et tout cas allergique sont allergique sévère quoi et choc anaphylactique ou un des composants qu'on a composants qu'on a dit que vaccin ou allergique les a deux حل هين ou خاطر كذا تلالك يبي prendre vaccin ça pour une minute تلالك اسمه نو سمعت ويتا ان dad badan ba cabsi ka mujiya sahray talalka en dadkaasi en qab nuceed wacyi gelisan hadii aad bulshadii tihiin aad ku dhixin u shihiin en waxay gelintana de kaalintii aad ku leedihiin een ma ka qayb qaadateen baa la oran karaa dad badan ku riixdeen inay istalaalaan wallahi way badan tahay horta dadku way iska horta dadku nimba ilaahay buu soo abuura waa nimba dabeecad gaar u leeyahay hadana system buu leeyahay qofkaad kula noolaan karaa samad ka dhaadheen karaysaa demo oran uu nadu waa diiday iska soo waayay de waxaan anaga masuuliyadna saaranta oo de masuuliyadna wasaaradda caafimaadka waxaan la shaqeynaa wasa inaan anagu soo teega yeesheen ka mooyaan oo hadda jira wacyi gelin wallahi bulsho badan waxa dhaadheenay inay istalaalaan talaalku muhiimad buu leeyahay qofka duwan yahay waayeel yahay waanaga de mar horeba maqalay inuu halis u yahay wax kasta dhacda neefta uu ka qaadi karo yani xanuunku halis u yahay haduu qofku weyn yahay
ما أنت نبت بدأت كلية اللي هي أنا دودي مجرتي تلال ودي وتلالك وحكنين الله لغسينا يعني وسكو بغسين سام مجر واحد دوا كله ده على لا فوق جدي ده جد سومالي جود كه دوينا أنا مجر وحي وإربطة إربطة هتوقع كور تجيسي ده حق إلهي تي إلهي ده إنه ورمايس لكن وكبت بعد نسا وده تلالن تاي ساند الدكتور هذا كم قال لي قفقة دوت تلالي هاي وهي حنوك إنه بس كده فاعد ساعد يسيده وقاضية وقفنا ساعد يسكمنا ولا كمان آخر لكن برشيد أنه حب وعي قلنا دم بالبلعادنا برشيد الرب بالبلعادنا والله نص أو نص وطويس تلالي تلال كنا ولود ويا لوران كرايو ويا بغرفة هاد بيك أهلا يعني بغرفة هاد دي ما كوحة بالوقت هلا قلصة دايما كاقول هذا كنا فيرس يلا إيغو وراقة تلال قصيو هيا كوشة خالي وان هرق وادنا بدات كونو تلمامنا هلكا باريتان مركو باهين باريتان كو باهين اي دوفيا يعني تلمامنا وحنا ودو ان دكتور السودانتا دكتور السودانتا حق لنا كلنا دكتور السودانتا ودو وا ترانسبور يربو سو راعيا دكتور السودانتا اسك تلالا وا كشرع وقرب ابا ودي تلمام سي دير بما حقن كلي اي هادو قفكو وراقدي دوفتان كسميسناي او وخا لا تيك جيري بوفار سان با لا جلي جيره هول با لا جلي جيره دتكي وان وعي جلينو يمكو وخ تغيي هلكا ما جيرتي وخا لا تغا بقرفه هاد با وراقدي لا سميستا سدا بينا دتكو كو بخا حقي حافظ اي نقطي ما با امو سما ان وان استلالاي وخبا كوما نقون تلال كو وخبا لوما نقدو حنون كو كور تغا وا بدبادادا دنتينا دتكن دي عافيماد كو عيد كلا وما اورديساي نغو ما نوردين إدستلالا بانغاني رانا إنتا بانك شقينا بانوك ويتاهي إن كلي وزارة عفماتك إن كالين تيدي تلالكا هادين نقطو إيه كورتق إيه قرارة ديبا إن هاوشا ويودا إن وحانا لغاسي قان شامانا يا حلية دا قبوبها وكلي با حانون نادو أي بطان حانون كنا وكمي دي هاي وحاكلا وحوق أي وغول والقبتا وزارة عفماتك لغا قان شامانا يا إن سيدي ودكتيركو عربكو كسور نفتي فاغيون يدا عصب iyaku in afrika soo galay in marka dalal kamid ah in afrika in aad ugu dhex jira marka ka hortag ayaa wax walba ay leedahay wasiirkuna waa kii carabka ku adkeeyay in talaalka la qaato bulshadana loo fududeeyay sidii ay talaalka ay u wada qaadan lahaayeen oo talaalku uu u wada gaari lahaa in hadaba doktor gabagabadii barnaamijkeena ayaa soo gaarnay bulshada maxaad fariin u diri lahayd فرين عفماد دي تلال كنا يدو ولي قار انتو بدن ايس تلالان لكن قارنا ولي اي ولا عكم وچينا يانو يكا عفسي قبان ان هاليستينا اي جرتو وزارة عفمادكو اي كوال ولي سيد ساد عربا كدو فتوي او فاريون يدي افريكا بسوغ علي ان اي سفودود انو سوغ علي كران بالله ايقن مساشكا اكو تبين لها بخل مبواقي اطبخ كوفيد كنو دعي وحبادن مكينين بهاد نزيق بعدين نهاية توسع هكذا لازم واقع وحاء أغني كي أنت يدك كي وحقول مغضي هادو بناين وضد بدن قدمتين وفالغم إغشانس كي بيتي تيانيغا سينسيستي توس أنت دي بغضي هاي وكوفيد كو أدو وسعدي هاد ودي ديجا ودي ديزم واقع تن أنوك أد مكا عبصانينو وتوازم واقع سقصت وفاريانت كدلتا لغا شاكا الهندية تابتي أي مكان يجوب تتابعه. تانا شيء كاتسكيت الدفاع كغنو، وكمبان الفاكسيناسون عبودنا ديجا. تختمون ودي باس إيرجنس كوكو استعمالنا. تاتن كوفيد كلا وتختمون هانو غنو. وبريفيتي كومبليكاسون غا. الكورتيكويد كا ديزونتي كا كلا ديزونتي بتيج. وها وها و سمتوماتيك وين. لكن كوفيد كي كامل علميسو. لكن تنكية تيجس كو غاعي وفاكسيناسون. وقف قسمين تيشا إيميليتي. دفاع انتي كوريا او سكو دفاع سيو كوفيد كا اتيديش نو حاش يغن قف ما بدو فاكسان كي قاتي او ايميتي د انستوريس او كوفيد كا دوكو دوخو دوغي مبو نو نسا فورم سيفير مي يل سو ريانيماسيون او هوسبيتاليزاسيون اي كي عيد النساء نسا من غريب نو نسا يو او قف كو نو لا كاري سيدي دور يرو كو دعاي فوالا نك شيغ كياتا انك انك هايسانو او شيغ دولود من كودو مينيستير سونتي دولو c'est qu'on va vaccination de masse wati kiyata haysona solution nga inti hiver ko lalka le wene gersi en nga 26300 ba soune hay jusqu'à septembre ou fin septembre inti en pendant gasina done na mihimo dota wiya presque 60% de population active qui est installée là wati kiyata ce qui diffère que no variante que delta no so sorte
أنا كوسك إلهنا إلهنا جبت بدينا وايتها إن ما حد مشيده كورن لهيد إن أذيعنا إن جاري تا والله مشيده وأحن مشيده وأنا كتر سنة هاي وأنا جو مشيدي بنا هاي وحن ورن له مشيده ده وحن لو أرطية ده كعفمات وزير كعفمات كوه حن أركاين ونجوكسن فانت كتر كشقينا عفمات وحدودها ملك استمرايو مشيده أنا وحن ورن له استلالا وحدون هاي صنابة تلال كبشر وكورتجا أرمى إلهي بس كوتا إلهينا ناق مريو أن هرير مريو وحلين هاي تلال كقات تلالكو وحبلغ من نقول فرن لغ من نقول ويتا وايو عالم كويني كارك وحكة دعاية إسكيد أكل كور وحبني دلة من سنو أفريكان كا منين مسوق قاعدين محيبان لعينه سومالي وشاركينه واتا هذا يشر لك داوني تيلي إنه ولي وانا يسمى يزديلو تلال كقاطع شعب كور اللعنو هذا مرشدي ريجو بتيهاي قارا عم بالبلانة ويتا ونريب بالعادي سرتون ويتا وحور الله تلال كقاطع ويتا هاي إن وفرصت إيه وإن لقوا دفاع يديشتو ليش بتباديو لبت باديو دت كعاد بت باديسيد ودن كعاد بت وايتهاي ادي ادي ادو ماتسان تاي ان زهرة واتهاي داود يالو حين تاسي انوغو ادل برنامشكي نعف مادكا بلشدا او آن كسو قادن ناي ان اهميه دا تلال كوولي يهي او اه تلابة دا كوبات اي حلقان آن شوغنو لغا غهور تغيو عدوركا كوفيد ساقال يطبان تهينا تكليا اي لغا غوليسيني كارو عدوركا سي كوفيد ساقال يطبان ان بلشدو اي اسودا تلاشو أما إنتو بدن أي استلاشو وحننا هين إنت دي إن دخاتيرتا إيو دقلي دي مدحتو يو أي كاريبين أو أه قفك حنون كيميكا وكود عاي وكل يبدي مركا يبيلو كسو وريغان وستلالي دونو إيو هو يدا إن أور كالي إيو سيدو كالي إن إنتو هرسي هو يدي المها جخسينيسو وكل هو يدا سي مركا إلميهيغا أي إسحان بارتان أما أي أكسعودان أي تلال كذا جدنا قادني دونتو إن يد كل ندامية كله أما سين قف كي كله أي تلال كهم حساسية كله أو دكتور رضو هندنا أي إنه معنى ندونان كله يبقى أي تهاي جود أهانس إن لا استلاله أنت مو يعني إن وزارة عفمات كنا أي مر ولبا ولا أي كم وشنا يسوا إن حنون كاسي إنه مر كله نصو قالوا أي تهاينا سيدي لوجو هرتجي لها أو اللي إسكجا موسي لها تلال كان لو قادني لها حلقان أنكو جرنو كلاي لها بلشو داريتش بتي أو دا قادني لها يين دوني دا نوان أغنهاي إن أي أهمية دا أوها الرئيسة أما منان تكوبات تلال كلاسيي ودن والبنا أو دادكي ساكو قصبيو إنو تلالو قفكو إمانا ينا أو ليا هاي وإنو تلال نادو هدبا تلال كا وإن أن سيوة دا ترقاه أن أوها دا قادنو أو نفتي نبت بادنو نفها ولا لهن يا والدتي أنا بتبادنو تا دلكين أنا أم بتبادنو وزارة دعف ما تكي جودها بدلكينا أما دولتنا أنا عن قرب استأجنو سيدي حنون كاسي مال أنا جودة شو سن لهن أدي أنا جم هذا إلنا يا دكتور مهدي أحمد حسن أو هبين كني مرتشرف إنه أها إن دكتور كنا مد دكتور ردا حول وذا ندا تلالكا حلقاني هيغانك اوغو تيرا سيدي بلشادة ريجبوتي اي تلالك اوغار سيني لهايين انا نوغو مهاد علني نود دخاتير تينا سيدو كالي واحن مهاد علنيا زهرة سعيد يوسف او كسعوطة بلشادة الرايدكا او برنامشكا عدد كيساني نغلا قيب قادتي اناغو اسكو دوبان او سيدو كالي مهاد علنيا فرصامي قاندا عددكا يساوردا انسو قد بنيي واحن ادو كودافينا نبت قليو ايامانا الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.